waftiga ballaaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee halkan maraya ee uu hoggaaminayo wasiir Sacad ee ay ka mid yihiin wasiirada wasiirka jidadka wasiir ku xigeenka xanaanada xoolaha wasiirka waxbarashada wasiirka gaashaandhigga wasiirka xanaanada xoolaha dhammaan wasiir ku xigeenka maaliyadda bara saabka iyo aniga dhammaan xildhibaanada aad iyo aad ganacsi odayaasha ee uu ka mid yahay runtii ganacsatada waaweyn ee dahabshiil iyo tilisanba ka socota sida cabdiraxmaan iyo cabdikariimba haddaan cidi laabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaantaa u dagaal xune bacda salaan maantoo kale qurux badanaa inuu nin waliba maantoo kale mikrofoonka qabsado aad waxaan aanii laabi karin inuu nin laabay ganacsadaa weyne cali cumar xasan guuleed waa odayga hargeysa si gaara nafti kuu salaamay intaa ka bacdi chief caqlabaad intaa ka bacdi maantoo kale jecelaa qof waliba inuu mikrofoonka qabsado guusha bahasha la yidhaha dadka uu wada jeceliyey guuldarradana dadka qof baa lagu nabaa haddii mashruucaasi istaagi lahaa hebel baa joojiye baa la oran lahaa soo maaha haddii laakiin la sameeyo maalinta la samaynayeen xafladda lahayn maalinta la doodayo maalinta fikirka la sito nin walba uma cuntamo in gaara uu cuntamaa fikirku waxaan idinka codsanayaa intaan hadalkaygaanan gelin in nin maanta aan jeclaa inuu bartaa joogo dadaal badan geliyey karti badan lahaa ilaahay aw naxariista se maanta dhintay in faatixada loo maro mujaahid xasan guure faatixada ha loo maro oon maanta jeclaa inuu bartaa joogo dadaal badanna geliyey se maanta aan joogin faatixa bismillaahi sayarana ha loo maro intii dhibatee kalena ha loo maro faatixa bismillaahibacd intaa ka bacdi faatixada ka bacdi ilaahay uu naxariista amiin dhaha intii dhimatayba haddaba waxaan xasuustaa waxaan aad iyo aad u xasuustaa oon halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka itoobiya mudane mustafa maxamed cumar oo ay abshir iyo iminka joogaan maalin maalmaha ka mid ah waxaanu ku tagnay wafdi ballaadhan oo afar maayir iyo wasiira wasiirkii iminka wasiirada iyada lama socdo maalintii markii aanu la hadlaynay ayaa wufuud badan baa na soo dhoweysay waxay ahayd markii shirka lagu qabanayey magaalooyinka jigjiga 19 bay ahayd baan u malaynayaa tirsiga itoobiya maaha tirsiga caalamiga ah 19 bay ahayd maalintaa shirkii bartaa lagu qabtay markii madaxweynuhu ilaahay sharfay una sharfay waxaa nin waliba halkii cuncunaysuu ka hadlay nin waliba halkii u darnayd buu ka hadlay hadalladaydii dee way qornaayeen oo raggiina waa joogaaye abshir iyabaa ka mid a raggii maalintaa joogay wasiirkii wasiirro badan baa maqan oo maalintaa joogay runtii maalintaa markaanu madaxweynaha la hadalay ayaa waxaan anigu yidhi madaxweyne way adagtay madaxweyne dambood dowlad deegaanka soo maraa baryahaa soomaalaa reer isaaqiye maanta waddada madaxweyne naga samee magaalada awaare iyo magaalada hargeysa madaxweyne isku xidh baan idhi hargeysoo qurata maaha waxaan doonayaa in kalluunka dawga cad ceelsheekh yaalla in awaare lagu cuno horta oo waddadaasi wadda hargeysa dhaafayso ilaa ceelsheekh baddeeda soconaysa weeyaan madaxweynaha markaan u sheegay ayaa maayirka gabiilay maayir ku-xigeenka barbara iyo maayirka waxaa nala socday boorame wasiirkii maanta wuu maqayo wasiirka howlaha guud buu haayo wuxuu yidhi war maayir ku-xigeen markaynu madaxweynaha u galnay waxaan islahaa hargeysiya buu mataanaynayaa iyo jigjigo wuxuu odhanayaa labadaa noo mataanaye ma reer isaaq iyo ciidangalaad mataanaysay buu waxaa ku yidhi somaliland iyo waxaan mataaneeyey somaliland iyo itoobiyaan mataaneeyey baa yidhi waddadan waxaanu doonaynaa inaanu xoog badan saarno madaxweynaha iyaga cawaqabe muuse biixi cabdi waxa uu diyaar u yahay inuu isaguna wax badan ka qabto annaguna wax badan bay deegaanka iyo dadkuna ka qabteen kiinana waa aragnaa waxqabadkiinii waddadaa waxaanu idinka codsanaynaa haddaba ma ismaqlaynaa waddadaa waxaynu ka codsanaynaa qosolka iska daaya waddadaa waxaan ka codsanaynaa inuu baatroolku maraanu doonaynaa baatroolka laga soo saarayo dowlad deegaanka waa burtuu mari lahaa annagana kalluunka ceelsheekh iyo kalluunkiisa cabsheegay wasiirka iyo barbaraba halkaasay idiin soo mari doonaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.